halkan waa barxadda weyn ee magaalada Garoowe oo ay ka socoto dabaaldegga 16 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland 1998. bartamaha magaalada Garoowe waxaa maanta xiray kumanaan dadweyne ah oo watay calanka Puntland kuna labisnaa dhar ka samaysan calanka waxaa kale oo gaardis ku marayay ciidamada ardayda dugsiga sare jaamacadaha sportiska iyo waliba fardoolayda kuwaas oo muujinayay farxadda ay u leedahay maalintan oo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii 16-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland madaxweynaha oo meel fagaare ah kula hadlayay dadweynaha ayaa bulshada u diray hambalyo ku aadan 16 sano guurada ka soo wareegtay Puntland markii la aasaasay oo ku beegnayd maanta oo ah 1 Agoosto. 16 guuradii markii la yegleelay la abuuray sidii badal loo aasay dowladda Puntland aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada quruxda barnaamijkan quruxda badan waqti yar oo kooban oo ka yar 2-3 usbuuc isku soo dubariday afradan maanta aragteen barnaamijkii maanta aad aragteen quruxdiisa sharaftiisa iyo waxa lagu faani karo ay meeshan ka muujiyeen waxaan isleeyahay haddii waqti badan la siin lahaa oo bilo la siin lahaa talo maxay soo bandhigi lahaayeen waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigu ma uusan seexan hawl badan ayayna qabteen waad u jeedaan marka cabdirashiid iyo guddigii qabanqaabada aad bay u mahadsan yihiin waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xogagii kala duwanaa ee ciidama lahaa ururada bulshada lahaa dhallinyarada lahaa barakacayaasha lahaa xaafadaha lahaa iyana barnaamijka quruxda badan maanta muujiyey gobonnimada sharafta wanaagga horumarka Puntland meesha ka muujiyey iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan rabaa marka khudbadeeda kale caawa ayaan dib ugu dhiganayaa laakiin waxaan xusid midan mar walba inaanu xasuusano intii sabab u ahayd ee ugu horreeyeen isimadii odayaashii madaxweynayaashii hore ee meeshan soo gaarsiiyey Puntland kuwii aasaasay kuwii fikirka lahaa kuwii horumarka suubiyey aad iyo aad ayaanu maanta ugu mahadnaqaynaa intii nool maanta way u jeedaa mirahoodii iyo waxa ay abuureen geedkii baxay mirihiisii maanta way u jeedaan wayna arkayaan waana ku faraxsan yihiin waana ku faanayaan intii dhimatay waxaa lahay allah naxariisto inaad allah ka waraabiyo meel weyn allah gaarsiiyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaa inoo ballana galabta ciyaarta iyo caawa oo isugu imaanayno barnaamijka intiisa kale aad baa mahadsan maxamed xaaji nuur waxaan leeyahay 1 Agoost maanta hambalyo waxay u dhacday si taariikhi ah oo la yaab leh waxaan hambalyada ugu fogaadinaynaa shacabka reer Puntland oo dhan sida habsami socodka leh oo dowladdu u hoggaamisay madaxweynaha golaha wasiirada shacabka Puntland gaar ahaan caasimadda Puntland sida gaarka ah oo ay u qayb gasho ugu talagashay inay kusoo dhigto xaflad heer sare intaas ayay kusoo gabagabeynaya asalaamu calaykum waxaan aad hambalyo u diriyaa bisha weynta reer Puntland meel kasta caalamka joogaan waxaan leeyahay hambalyo u diraya shacabka Puntland oo ku kala nool cirifyada aad iyo aad iyo aad u kala fog waxaan salaamayaa madaxda Puntland ugu horeeyo madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan leeyahay cadowga Puntland ha jaro cadowga Puntland ha dhaco ilaahay waxaanu ka barinay maanta meeshaanu gaaray meel ka fiican inaanu gaarno waa la yaabay 1 Agoost maanta
وعذرها الموجيي يا سيدة أي نغطي ولي يد من نغن ما شاء الله ما شاء الله وقوات إلهي با مهلا برد بعد الشعب كبلان وحوي كود اللولي وحاد بان وقوهم بليانينا سيد الشعب كومري دولده أمري وبحك عام كومري وركاوين كومري هذه آد بان درين كيغة إيه بحيتو آد درين كيغة وانا كسيهاي إلهي بان مهلا سكالي مناسبة كود أغوستو أه مركي الأساسي بنتلان أيا سند كان وحاهل كودك لوغر دقاي بنتلان هاسكو تشطو تاسو معنه يدو النقان ايو دادك بنتلان هاوقون تدين سيدي اي دالكو دا وحوالو صابيح لهايان ايوغو عان وحبك السوبين كعماش الشاية عبد حسن رابلا ووي وربان تقارن كا جروي.